بسم الله الرحمن الرحيم وحان هلكان كغه هدلايا انيغو او وته مغا عيدن كاسلوبته وحان هلكان كغه هدلايا دعددي شلي كدعدي كوان كملايغا اسرساسينتي هلكاس كدعدي ان ربا انان فافاهين في عن كديبو ما دام اودياشي هلكاس مراي اي دهن annagaana loogu dalla yaa raba wax runa inaan ka sheego laba arabna maliyo shalay waan hadlay laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta ciidanka asluubto faalan ka dhiibaya waa ka warbixinaya maadaama talihi ciidanka asluubta ana ciidanka asluubto waa ciidan qaran qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogan hawsi loo idmadeyna hayaan inta goobood ay degan yihiin hawshaas ay ka wadaan uma joogan inay qof ku dhibaateeyaan uma joogan inay qof Soomaali ah ku dilaan mawaadi Soomaali inay ku dilaan uma joogan darajo kasta ba wato ama ha soo wara ama ha soo mar ama hadda ha haysta darajada inay ku dhibaateeyaan uma joogan waxay u joogan inay ilaaliyaan abniga qaranka iyo ummada gaar ahaan maxkamadaha iyo maxabiista xabsiga dhex lagu hayo gaar ahaan maxkamadaha iyo maxabiista xabsiga dhex lagu hayo qof muwaadin ah oo target ay u yihiin ay amar ku qabaan inay dilaan ma jirto mana dhici karto ciddi tiri anigaa la igu sugaayay meesha kelmadda ayada raali gelin ha ka dhiibeen waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarreysa arrimaha ku hadlay ciidanka waa ciidankoodii raali gelin ha siiyeen ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqeynayn waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tagaynin kaliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo astaanteedana wato waay taas waa shaqadii ciidanka asluubta madaxda aan raali gelinta ka rabnana ayagu ma sugeynin kelmadda ayda haday cid u sheegtay wataas waxaan doonaynaa ciidankoodii baanahay inay raali geliyaan ayaga nabadgelyadooda ilaalinayna ummada nabadgelyadeeda ilaalinayna dalka waxa yaala waa ogtihiin wadada kaliya ugu nabadgelyada badan halaha yarko aan degan oo la maray wadada kaliya dalka ugu nabadgelyada badan waa waxaan cabsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin waxaanan ahayna ay nagu sheegin askartoodii baan nahay ayagaan ilaalinaynaa waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegto la hubsado cid kastoo maraysa nooc u yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askarta cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado argagixisada alqaacidada al-shabaab ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan maahane ma ilaalinayaan nin Soomaali oo wadadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogan midaan hal la qaato runtii tan waay hadalka runtiisi waa tan haddaan run la sheegina beena qarsanay Soomaalidu tiraahda siday wax u dhaceen aan ku daraaya gaariga Cabdibilaha maray askarta waxay ahayd inuu istaago oo yiraahdo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud aan wadnaa askarta jidkay u furi lahayd waa la soo dhaweyn lahaa ma dhihina gaariga waa gudbay distan dheer baa u dhaxay markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan baabuurkii gudbay dib u rasaas u soo riday u soo xabaday kamera jirta ummad badanaa joogtay magaalada weeye wax cad waaye waxa aniga sheegay dhibaatada Cabdibilahaas sameeyay wuxuu bedeli gaaray ninkuu waardiyeynay haddii cid xabad kugu soo rido waxay taadan ogay oo xabad kugu soo rido adna aad xabad haysatid faatixa lama akhrinayo xabada loogu jawaaba arrinka sidaasay ku dhacday xabadu ma ahan inay asluub bilowday ma ahan inay cid ku qaldantay gaarigay joojiyeen Cabdibiluhu inuu istaago sheegay ahayd ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa haddaba jidku maray waa loo furay abeerta waa la soo dhaweeyay sidii madaxweyne asigoo ah hadda yaa gacmo loo lulay oo jidka ku maray
marka kalena haday sheegi lahayn saas umar la habeen maal inay way maran madax umada masuuliyinta siyaasinta ayna kam masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegan ayna kam masuugin ay isku dayeen inay xog maran waraaday nabad gelyada ilaalinaya umada ilaalinaya isu sheeg waxba kuma dhigi kara askariga waa ku soo dhaweynaya laakiin hadii adna aadan is soo sheegin ama aadan is sheegin waa laba kelmadood is soo sheegin ama aadan is sheegin staff kaagina meel aan dhaweyn uu taagan yahay asna uuna wax sheegin muxuu u wadaa staff ugu yahay staff wuxuu yahay inuu istaaga baabuurka meesha askartu ila war madaxweyni horaan wadnaay wadada u fura gaarigiisa lama joojiyeen dhabta inaan kala leexanno ma idaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto shaqo qarana u joognaa hanugula tixgeliyo asluubtuna dembiile ma ah askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisi wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayeena taas ayadaan nama qabato meeshana waa nagula ogyahay burcadnimo kuma deganin ciidan qaran baan nahay oo meesha degan oo aaggaas lagu ogyahay cid walbana waa nagu ogta noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan in la yidhaaha askarigii waa dembiile ha la baaro dembiile maaha hadduu askariga dembiile yahay anaa dembiile yahay aniga ha lay baaro annaga waxaan ku hadlaya waa arki doontaan see ku yah waardiyaan saarnay waxaan idhi ilaali cadow ilaali xafiisyadan ilaali gaariga qaraxa wada ilaali hubso ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxan rabo ka ilaali tiibu u taagan yahay habeenii maalin dembiilaa tahay in loogu dara ma ah midda kale waxaa meesha maraya madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay kuwuu shalay madaxweynaha u ahaa maantana uu raadinaya inuu berri u noqdo inay tahay inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo run sheega askartaas waa dhibaataysan yihiin in gacan la siiyo waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinayay oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiray ilaalinayaan haddii meesha ayadaa la furmada xeebteedaaba loo soo maraya xabsiga waa la qabsanaya haddii birta soko la qaado maxkamadahaba la gelayay waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray annagoo tiika aanba qaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninkii idin soo maraayo hubsada hubsiina halaa la siistaa liyidha hala hubsada shaqadooda ay meesha u joogaan wabillaahi towfiiq